وقاس محمد وقاس حاشي يا مسؤولين كره يا باق نبضات ودري ده قال بلد يدك كده يا مقالو ينك عبود واقية قال كعيو شذا وركن كسمايو وصل دري سابر عبد القادر ورسامي هنستي أو كسمايو خصوان كلن كان بلارنا همان تكده عيو هوتيل كمكة يا مقالو ده كسمايو ونسوه قرن قابيي وقاس كجود يا بيش سده وقاس محمد وقاس حاشي وقاس حرسي اينا كسوه غيب قلان نبضونا وحقرد علماء اودين يا سياسيين كسوه جيدة ديغانة ده جوبلان ايا احامد باقيان وديد لوغو دري يا بيلا والالا اح او وديد دقود دقمد عابد واقع وقوي وقوبل كقل قدود كواسي او دقالات داد اي كو جيريو دين كوناسال ايسان انوين قبيل او كود حمر يا دقمد عابد واقع وقوي وقوبل كقل قدود سيدو اكلا باقيا دا ايا لو دري يا معمولا دا قل مدوك يبنتلان oo muddooyinka ugu dambeeyay oo dagaalo ku dhaxmaray magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug waxaana sidoo kale kulanka qayb ka ahaa hadalka abaaraha ka jira Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Jubaland ugu horeyna ayaa waxa goobta ka hadlay qaar ka mid ah wax garadka kulanka ka soo qayb galay waad nabadeed ayaa saaka waxaan rabnaa inaan ka jeedino meeshaan saaka joogno oo Kismaayo waxaan u jeedinaynaa ummada walaalahanaga ee ku dagaalamayso gobolka Mudug iyo kuwa ku dagaalamaya degmada Cabagwa dagaalka sukeeyo socdo oo dhacaya waxa leenahay dagaalka hal joojiyo waxa ku burburaya dhaqaalihiina ku burburaya dadkiina ku burburaya dalkiina ku burburaya waxaan leenahay dadka wax garadka ah oo meesha colaadaha ay ka jiraan joogay waa inay wax ka qabtaan ilaahayna uskadaan intaasii kadib ayaa waxa hadalka soo gabagabeeyay ugaaska guud ee beesha sade ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi iyo sidoo kale senator abdullahi sheekh ismaaciil fartaag waxana ay sheegeen waxaan soo joodinaynaa arintaas ayada ah in ay u istaagaan culimada diinta inay u istaagaan dadka dhaqanka ah inay u istaagaan dadka adduunka ku soo ogol yahay maamul goboleedyada halkaasii ka jira inay u istaagaan oo dadkaasi nabadna aanu ugu baaqayno wixii kale oo wax qabad ahna hawshaas ayada ay u istaagaan arintaasna waxaan uga baxayaa galguduud hawsha ka jirta waxaan soo joodinaynaa labada dhinacba dhinaca ay aan maareeytaa ee dowlad goboleedka Puntland iyo dhinaca kale oo galmudugba hawshaas ayada maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba in arintaas ayada wax laga qabto oo dagaalkaas ayada aan la joojiyo Jubaland saddexda gobol oo anagu aanu caawa aynu joogno waxa ka jira abaar aad iyo aad u kulul baa ka jirta dadkii culumada ahaa iyo dadkii miyiga joogay iyo dadkii baadiyaha jiray intana waxaa lagu jiraa roobdoon baa lagu jiraa xoolihiina waxaa la gaaray in la daldalo oo baabuur lagu daldalo ummada Soomaaliyeed oo 26 sano ku jirtay burbur iyo abaar iyo dowlad la'aan intaas waxaan filayaa culad kale inaysan u baahneen gaar ahaan meelahan haatan ee ka soo cusboonaatay oo maalin horena baaqan ka jeediyey dadkii ka dambeeyo oo mas-uuliyiinta Soomaaliya inay ka wada jeedinhayeen magaalada Galkacyo oo Soomaalidu ay wada degan tahay oo dad walaalo ay wada degan yihiin oo labo dowlad goboleed oo walaalo ay degan yihiin oo dad weligood wada deganaa ay degan yihiin ayna wada degan doonaan war ilaahay ha laga yaabo dagaalka sala joojiyo dagaalka sala joojiyo aan leenahay saas la eg magaalada Cabud Waq baryahan dambe waxaa ku soo noqnoqday dilal la yiraahdo argoosi ama aana qabiil maxaa la kala aanaysanaya waaba hal beela waxa degan maxay kala aanaysanaya Cabud Waq cuqaasheeda nabadoonadeeda wax garadkeeda siyaasiyiinteeda iyo dadka walaalaha ay wada deganaan ugu baaqaynaa dagaalka si degdeg ku joojiyaan Sabir Abdul Qadir Rasmi Sabir Honesty Telefishinka Caalamiga Soomaali Cable magaalada Kismaayo